مرشحين تقولياش وكيلة دا قبل كا تقدر بروفيسر محمود أحمد أضي هاوسر يديغان كدقمة دا برعو رشيد عبد هارون أو كرميري قوبها يكا سعودان غايبين تاكارر كا عد بحين تا قبل كا تقدر هيا بلشة دا قبل كا تقدر يتاقرياش دا باقو باقين اي قاتان كار كا عد بحين تا سيدو كلا مرشحين تان واحي شيغن انا دي باتة دا لقايب سانا يان بلشة دا ديغانا دا قبل كا تقدر اي آبا رايسان اسلامر كاسنا يسي ودي دونا نو قرمشة دا دات كاسي ادن كبيها فرينتا aanu tabeenaynaanu dadkii gaadhsiinayna waxa weeyaan kaarka in la qaato kaarka in la qaato kaarku wuxuu sidaa marka laga yimaado inaad ku codayn doonto wadaniyad waxbaarsan iyo in qofkii uu yahay qof muwaadin ah kuna go'aan qaadanaya yaa kugu matelaya golaha wakiilada yaa se kugu matelaya golaha deegaanka marka kaarku muhiimaddaas uu leeyahay goobtan aanu joogno oo aanu shaqaalaha waraan la hadalay inay si fiican u socotaa bay noo sheegeen kaar qaadashadu annaguna waxaanu leenahay kaadhka la qaato dadkayaga la dareen baanu nahay dadkayaga waxaanu nahay la dareen annagu waxaanu door bidaynaa in dadka la doojiyo oo haddii la idmaayo markuu barwaaqaysan yahayna lala farxo oo loo tago markuu abaarsadana lala gurmado annagu taasaanu aaminsanahay taasaanu ku hawlgelinaa aniga Rashiid Cabdi Haaruun waxaanu rajaynaynaa dadku inay kaadhka qaataan xanuun baa jira xanuun baa jira allahumma salli ala maxamed ilaahay ha inaga dulqaado abaar baa jirta ilaahay ha inaga jabiyo dadkaanu la dareennahay waanu u gurmanaynaa biyaanu u geynaynaa la dareen baanu nahay waanu u ducaynaynaa iyagana waxaanu ka rajaynaynaa inay noo cadayn doonaan haddii aan la idmo oo aanu qaranka u shaqeyno oo qarankay ka mid yihiin hoohay dadkuna ay kaadhka qaataan haddaad kaadhka qaadato muwaadin waxaa tahay qof go'in raba inuu go'aan qaato ciddii ku matali lahayd golayaasha deegaanka iyo ciddii ku matali lahayd golayaasha baarlamaanka dhammaan Soomaaliland inay doorasho ka qabsoonto oo ay soo xulaan dadku ciddii matali lahayd golayaasha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka guul baa inoogu jirta guul qaran baa inoogu jirta waxaanu halkan u taaganahay inaanu ku baraarujino dhammaan shacabka bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer gaar ahaan taageerayaasheeda iyo qof kasta oo doonaya inuu cod doorto waxaanu ku baraarujinaynaa inuu cod u codeeyo doorto qof kasta oo doonaya waxaanu ku baraarujinaynaa inuu qaato kaarka waayo wuxuu ku anfacayaa cid uu doonayo iyo qarankaba dabadeedna uu codeeyo cid uu doonayo waxa hadii ilaahay kastay cid kasta kaga badin kartaan oo in kasta wax sheegta hadii ilaahay ka dhigay kaga badin kartaan idinku qaata kaarka dabadeedna xafida hadii ilaahay idinku sumo ilaa iyo doorashada taa waa idin fareynaa waana idinku baraarujinaynaa waana idin kala shaqaynaynaa qodobka kale waxaa jirta abaar iyo biyo la'aan ilaahay waxaanu ka baryayna iyo xanuun ilaahay waxaanu ka baryayna inuu waxba inaga dulqaado oo cudurka caafimaad inoogu bedelo oo abaarta raxmad iyo roob inoogu bedelo oo haddii ilaahay ka dhigay ciidiga inaga saaro oo waasiciyo haddii ilaahay farxad iyo raynrayn ilaahay inoogu bedelo intii haddii ilaahay ka dhigay laga gaadho ilaahay inaga soo jabinayo diyaar waxaanu nahay inaanu aad ula soconno baahidiina idinla gurmano baahidiina xagga biyo la'aanta si aanu xoga qaban lahayn aanu lug iyo farasba u fuulo jaamac Saleebaan Cumar Bulsha TV magaalada Burco hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2 tayo waa telesom